kulanti wacan oo wanaagsan daawaya halkan waa telefishinka caalamiga shakaal tv xarunta dhexe magaalada jigjiga waxaan wareysi gaar ah la yeeran doonaa aadan cumar xuseen oo ah wiil dhan yaro qaba baahiyaha gaarka ah wareysigiisina sida tan ayu dhacay assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa salaamay dadka ummadda soomaaliyeed magacaygu waa aadan cumar xuseen tvga shakaal tv waan soo booqday inaan wareysi iyo warbixin siiyo aan diyaar u ah waa kaga mahadcelina maadaama ood soo booqtay tvga ugu horesaaen waxa ugu weyna tvga usoo booqtay muxuu ahaa tvga waxaan usoo booqanay caqabado badan oo dadka dhalinyarta ama stationyada ahaadeen ama dhalinyar kaloo lixidaada laxaad qabto oo ahaadeen ayaan usoo booqanay inaan ka hadalno marka saas awgeedaan tvga usoo booqana qabashada ugu badana qabna waxa weeye maadaama caasimada jigjiga aad ay u baxdweyn tahay baabuur yaryar baa la keenay baabuurtii steeq baatigoodii uu qaaliyooyey xafiisada ay qusayso sida xafiiska gaadiidka ganacsiga sida xafiiska shaqaabuurka iyo xirfadaha sida xafiiska arrimaha bulshada wax shaqa ay ka qabteen ma jira iyo wax steeq baati ay keeneen gaadigii waa la keenayaa dhis qofka waa la siin steeq baatigas meel ugu hagaagan la galanay marka caqabada weyn oona haysata caqabadaas weeye inaan dadka qududa joogta iyo dadka ganacsatada magaalada iyo dowladda waxaan ka codsagaynaa inay arrintayada soo farageliyaan oo saan ganacsi u samayn lahayn oo isdeeq daatigiisa caasimada deegaanka u keeni lahayn dadka afdheeq jooga halkaanay isdeeq daatigiisa usoo doontaan isagoo lacag dhameela ah halkiis waxboo fareejada 3,000 oo dig baa la siiyaa xafiiskii gaadiidka ganacsigana dakhliga uu ka qaadi jiray qoladii ka gurihii ka xirtayna guri ixiis ku dhex ganacsadaan marka iskaashato aan samayno xafiiska shaqaabuurka iyo xirfadaha saan guddi u dhisanay dallad nidaysan saan u helno shaqaabuur gaadigiina isdeeqbaadkiisa lahan waxbarashadii waxaad sheegtay mar aan weysheegsanaad waxbarashadii dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare aad dhamaysay a heer jaamacadeed bal waxbarashadaadii iyadoo bal nooga warramay sidee kusoo baratay barashadaydii waxaan kusoo qaatay ilaa heer ilaa koowaad ilaa laytomaad waxaan kusoo qaatay degmada galaadi gobolka doolo ayaan kusoo qaatay heerkaygii jaamacadeed ilaa jigjiga oon dhameeyey ilaa hoon hadda waan wada social workaad baratay shaqo ma ku heshay may wey shaqa kaga heli lakin isuga yeeshaada waxa ugu weynee markaas aad ka cabanaysa muxuu yahay waxa weyn aan ka cabanayna waxa weeye maadaada magaalada jigjiga ay saxaaladeedu sixbalkeedu sa saa-id yahay sa hoonkeedu sa da-iyo waxaan ka cabanayna gaadiga isteeqbaadkiisa ina loo keeno dowladda iyo dadka ganacsatada iyo dadka qudud joogta iyo dadka madaxweynaha iyo xafiiska shaqa abuurka iyo xafiiska gaadiga ganacsiga siiqada jooga waxaad isheegtay inaad shati ganacsi hasata shatiga ganacsiga maxaad ku ganacsa muxuu ah waxaan ku ganacsigaya iidaq baan ka shaqeeyaa sa shatiga ganacsiga xirfadood walba la adeegsada dakhliga waan bixiya canshuurta dowladda sanadan iyo birtii markaa iminka meeya iidaqtii waxaa igu dhacay ayaanay dheedoo magaalada mustaqbaleynku uu falayey ee daasadii cagaf iga jidhay waan daasadii geeshka ku jidhaada waan soo samayn waan sii celin insha allah guud ahaan dadka baayaha gaarka qaba ee deegaanka degan ma helaan adeegyada baayaha gaarka deegaanka ma ka heshaan maya kama helno waxaa kamid waxyaabaan ka heli waxaa waxyaalahaan ka heli waxaa kamid ah sida caafimaadkii oo kale sida waxbarashadii aasaasiga ahay oo kale sida mootooyinka lagu socon jiray adeegoodii oo kale sidii adeegii dhammaan ay u baahnaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba ma helno haddaan deegaanka joogno caasimada jigjiga joogno laakiin xafiisyaad leedihin soo maa xafiis walayna xafiisku xafiis waxbixiya ma ahan xafiiska markaa tagti ama dheerishayga shaygaas
ayaa iga xumaaday gaariga ama la ii sameeyo ama shaygaas waxa uu leeyahay xafiiska xubna yaallaan xoolaba keen marka ma waxaad leedahay dadka nambatala yaa ka gaabiyeed leh arrintaa arrintaasaa dadkaasaa ka gaabiyey waxaa jirta maxay ahayday in goobo kala duwan ay lagu iibiyo agabkanaad sheegtay qaarkood goobaha cidda iibisay waayo cidda iibisa goobahaas waxa weeye waa xabashi wax soomaaliya iibisa ma jirin si naasiled oo kale sida abso oo kale si diqdhab oo kale waa lagu iibiyaa istiqdaadkiisa laakiin qaydo jaban baa laga siiyaa dalka itoobiya wixii casimada gaarka ah casimada alaabta taalan waa qaali casimad heerfeedala alaabta taalla ama naasileed taalla ama diqdhabo taalla abso taalla way ka jabanta maxaa sabay marka waxaa sababay dadka keenaya alaabtii xaggaasay kasoo qaadagayaan xaggaan waxay ku kordhigayaan lacagtiga ku kordhigaya dhalan bay ka dhigayaan hadda dateriga gaariga naasileed waxaa laga siiyaa 25,000 baa laga siiyaa halkaana 50,000 oo dad baa laga siiyaa 25,000 bay dhakada ka saartay cidla xisaabtama sina ma jirto ma cid aad ugu gudbisay ma jirta cabashadaas haa xafiisya badan baan u gudinay sida xafiiska aqmada dashada sida xafiiska adigka ganacsiga wax shaqa ay ka qabteen hadda ma jirto oo cabashada hadda kor baad gudbiseen hadda kor baan marka ma jiraan meelo soomaalidu iyuku ay ku iibiyaan iyo maya ma jiraan totaliba totaliba ma jiraan waan gartay wakaas adigu waxyaabaha sida gaarka aad ugu baahan tahay muxuu yahay shaqsi ahaantaada shaqsi ahaantayda waxaan ugu baahnahay inaan agabkaas inaan ka ganacsado sa ganacsi baad dartaa inaad furto a ganacsigaas sia baati sa gaariga qalabkiisa sida qofka dood lagu jooga iyo qofka jooga afdheeq iyo qofka qadideeq jooga iyo qofka dhagaxbuur jooga suu agabka u helo iyo qofka deegaanka jigjiga jooga dadka baahiyaha gaarka qaba marka fikraddii baa haysaa laakiin ma haysa dhaqaalihi dhaqaalihii ma haya lakiin fikraddii waan hayaa aagartay xafiiska shaqaabuurka heer deegaan arrintan ma u bandhigtay waan u bandhigay sa waxaan u bandhigay warqaday ii qoreen warqaddii markii la ii qoray waxa laygu yii shalayla banki la tag shalayla banki markaa la tagay waxa la yii annaga noola qusaysay warqaddan xafiiskii aan ku noqoday waxaan ku yii warqaddan noola qusaysay dheheen anaga wax kale ma qaban karnay dheheen warqaddan noolka tag soo diyeen bas sidii waxaan usiga dhahay waxaa jirta in deegaankeena ay dabaqyaanta iyo masaajidada marka la dhisoo kaleta ma lagu daraa dadka baahiyaha gaarka meelaha ay ka fulaan maya ma lagu daro arrintaa markaa miyaan hadda ka hor soo bandhigin maadaama xafiis leedihiin maya mana soo bandhigin li agartay waxawashaagoonkudintaas agartay dad ku dhiban laakiin way jiraan soo ma dad ku dhidan way jiraan laakiin anigu janjaq walba nooc walba ay tahay waan fuulaa tu walbaad fuushaa tu walba waan fuulaa socodka aduma ku dhiba maya inta badan socodka iwaa dhigo waxaad sheegtay inaad jaamacadii midaad dhamaysay mid kalena aad sii dhamaynayso maxaad rajaynaysaa marka insha allah anaa shaqo fiican helno waan gartay waxaa jirta maxay ahayday in dadka baahiyaha gaarka qaba inta badan aan deegaanka soomaalida marar kala duwan hadday dowlad noqoto hadday shacab noqoto inta badan laga hadlo waxyaabaha inta badan lasoo bandhigana mararka qaar waxaa jirta in aad laydiin doodo marka meelaha laydinku doodo idinku miyaan jiro maya ay xafiisyo maadaama leeyi xafiiso waa leenahay laakiin ciddii dhaqdhaqaaqa sameynahay waa laleeyay inay iskaashato su xiraan iyo dad su xiraan idinkaan isku xunay ma marka la odhan karaa aaka waxaa marka adu aada si guud aad baaqa diraysa muxuu yahay imika baaqa aan diranno waxa weeye sidii loo heli lahaa gaarigaas agabkiisa iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa gaariga iyo agabkiisa iyo dhaqaalihi ku bixi lahaa marka waxaad rabtaa inaad maxayda soo kordhisaan ganacsi ninku aad dadka baahiyaha gaarka qoda ay ka shaqaynayaan shirkado shirkada ay ka shaqaynayaan marka taasa hindiseedi baad u haysaa waan gartay fidrinteedii iyo maskaxdeedii iyo xataa lacag helna xooggeeda waa haynay dhanka wadooyinka maadaama ood dadka baahiyaha gaarka qaba ay qaarkood gawaari yaraataan qaarkoodna ayna gawaari wadan markaad wadooyinka maraysaan ota caqabada ma kala kulantaan yow haa dad badan ba caqabada la kulma dadka badan caqabada la kulma waxa weeye dee dad lagui sidoo kale laamiga wuxuu leeyahay meelo loogu talagalay dadka inay ay ka gooyaan loogu talagalay waxaa jira dad badan oo dee waxaa laga yaaba dad inay safa ku socogayaan dad waxaa laga yaabaa inay ay gurguudagayaan dad waxaa laga yaba qof waxa laga yaaba uu u wato uu laamiga ka boodayo caqabadan way jiraan laakiin qofka duu uu gaari wato
لكن خلاصك اليوم كان كره أدي هذا وهم أيام وضيق كل عليا لكن بضلهم هذا عزمت تشكل شو هو قال يلا نشكوا عين مرين يجي وقال قاضي وبنتي وشلون هذا ما لين ده نشان تعال سيدك حقد علي قال تدنيس أيا قال استكرا كلا ما لني تبصوتك وها نكي كاركي واش شالين نكينا خسنا لك لجي كاركي نو بوطوا حاسين شنا لك لجي مكا عقوان بان ويكا شنا مكا ان دادكا عن بايها غاركا قبي اللي حدود الحاق دو مستنية يكا دن كودا وحا اتكلا قوان تنمي تران ماني شخصي هانسا دادكا سيود بتادكا بايها غاركا قو هذا هار كوارك تاي وحا يادي قبا عمو قو عندو حاو قبكو صح قفل دو يتحقي ليه waxa aragtay ma jiraa dad kale oo aan adiga ahayn oo dadka baayaha gaar qabo indhaha way qabtiin ma jiraa yaa taamay ma arag ee waxa jirta in xarun lagu sameeyo in lugaha macmalka ee xarunta ayada ah in adeeg bixintooda ay adeeg u bixiyaan wax war ma ka haysay sayse adeegda ka oran dhaqan oo xarunta maalin baan tagay ee dadka baayaha gaar ka qaba adeegada lagu shaqeeyay oo la adeegay something oo koox ma maalin tagay ka taali wax wal ka wahay لك بحنتو قد بس عناد الله قد بس عناد طبال الله شقاقي و بقى ديقى يا أخك قد بالمحصل